madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdigi uu hoggaaminayo oo ka koobnaa 7 xubnood ayaa waxa airport-ka caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ku soo dhaweeyay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkani Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dalkani Jabuuti Muuse Maxamed Axmed. Wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga Cabdullaahi Cabdi Xirse iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka Ilyaas Ismaan Lugato. Intaa kadib ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdiga uu hoggaaminayay waxay kulan gaara ku wada qaateen hoolka shirarka airport-ka caalamiga ah ee dalkani Jabuuti, waxaana ka wada hadleen xiriirka iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaana intaa kadib warbaahinta la hadlay Cali Cabdi Awaare oo isagu ah la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxauna ka warbixinayaa ujeedada socdaalkooda. Safarkayagan ujeedadiisu waxay tahay oo xiriir fog oo qoto fog oo runtii Puntland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ay lahaayeen oo soo jireena xiriirkii uun xoojintiisii ayaa safarka ujeedadiisu ay ahayd, iyo arrimo kaleeto oo kolley u muhiima danaha labada dowladood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa lagu wadaa muddada halkan uu joogo inuu kulamo gaargaara la qaato madaxda dalkani iyo Jabuuti, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan Puntland iyo dowladda Jabuuti. Waxaana safarkani uu ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo ku aadan sidii laisugu keeni lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu wado in dhowaana uu shir ka dhaco magaalada Dhuuse Mareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Mikhaail Cabdirashiid Barre, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.